السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وسلم. انتي ولاشي مري مريد مركلة هي مقال عصوب، ما انت مري مريد محي انو ودا، ما انت روتي او شاه عدس للو عوايو او المها جعل او مركستان عصوبي ايان جعلستين ان الشير قريو او نوع على نوع عرفت دا اسوب سنكرت دوا اكتهين شانال كيغا ويكو ودا جران بيج كيغا ويكو جران روتيال سان او ودا قصايو هادان ميشا وحانكو هاي سانا نسكي لبرا اي كوب اي برعانا يو بلو بانا يا مانت استعمالو وحيرا يا سو دلالي وحير نسيدي سايان كوربا انت وحا ايقو جرو قاند اللي بتا اي وحير باكين بودا انت وحا كو جرو لبخاند سكر اي وحير عصبا marka aad ayaad u mahadsantiin dadku cusub subscribe ku cusub ku soo dhawaada channel channel kinoy like garee gambaleelka taabta ama jaraska sida waxaan soo gelay idin ku soo gaaro share garee ehladiina walaalihiina walaalayaal aad ayaad u mahadsantiin dadkii hore nala joogayna like hanaga bakhiinan commentiga wax kasta ku soo qoro channel kan wax kasta ayaad ka helaysa commentigina idinka idin ciinayo jira dhirnaanta subscribe like share comment dirigelin kulli aqtiina ay jirtaa walaalayaal hadana waxaan jeclaystay in aan rootiga idin tusiyo oo qasanaayo waa kara aanii hidan ayaan ku daraa alhaq casir ayaa la dimoya kan ayaan ku daraa leebitadii iyo baking powder sokorti iyo cusbadii waxa dhan hal mar ayaan ka dhigaa saliidan wax yar ayaan ku darsanaa wax yar kale hadhow ku cajinaa waa idan tusinaa saan yeelayo alahaan ayaan isku dhalaalinaa waana taqaaniin yacni kulligeen waa naqaanaa rooti sida usuubiyo haddana waa ku wada jiraa bejkeega rootiga aham shay inuu jilic ku ahaado oo uusan adeeg ka ahayn sidaan ayaan horta usoo qasaa waa isku soo naqaaneynaa walaalayaal waa kana aanihi kalaasine nus ayaan ku daraa nus waan kareebaa maanta rootiga dhan caano inaan ku qasna ayaan rabnaa waa rooti shaah iyo caano aad ilmaha ku siisanee sida iskoolka taa markay baxayaan subaxdii aad usuubin kartid casirii markay ka imaadaan dugsigana aad sii kartid waa kana haddana burkii ayaan ku dareynaa sorry raali ahaada markaas burkii waa ku daray waa soo qasaa waa isku soo naqaneyna walaalayaal waa kana bakeerigii bar caanaha halaas ayaan ka reebay rootigii maasha allah saan ayaan soo qasanay waa soo cajinay marka hadda intoo ka khamiira ayaan sugeynaa waa isku soo naqaneyna walaalayaal waa kana cajiinkeena maasha allah waa noo soo khamiiray arid ayaan ka bixineynaa mujadin rootigan designka u suubinaayo waa idin ma idinka hor dhacayay waad arkeysaan waa kana mujada kus fiican ayaad ka dhigane waa kaas mujada kuskuskas ayaa ka dhige kadib ayaa idin tusinaa hal iyo laba iyo saddex ayaa idin tusinaa waqtigeena nigu dheereeyo ma rabo hakana hadda marka waa idin tusinaa waa kana walaalayaal mujidi waa kana saas ayaa hadda aragtid saanayeen kartaa raali ka ahaada adnaan ee bashaalooyo waa kana rootiga design ala designka aragtid ayaa ka subsan kartaa waa kana mujida saas ayaa yeele mujida waa kana saas ayaa yeele saas ayaan ku soo wadaa si fiican ayaa dhexda ugu qabane waa kana mujida mujidin waa kana walaalayaal saan haddaa rabtidna saan aa yeeli kartaa saa jeceshid ayaad ku wadi kartaa mujida
رالي هذا ورعليال صلاة يا لغو جرا إن بوبسية يا ربا مجدي واكاس ساسايا كديغني واكاس صحنك ساسايا وسارني واكنا واكنا مجدي دارت النساء واكديغن كرتا واكنا رالي هذا رالي هذا عدنان بوقيسة واكنا مجدي سان ايان كسو ودا واسو دمينا واس كسو نخانينا ولاليال واكنا روتي جدن سان ايان كسو دكناي مجدين واكنا مركا حد محان كسو بناي فورنا مكدوبوي سليت ايان كدوبوي روتي جان اد ايو افيعيا المهنة ما شاء الله وقفيعيا عسرية اسكول كي اقاذن كران حدنا واكنا سليت دينو انو سارن تهي مجدين مركا سليت هاد اي سوكر كرتو يعني اي سوكو للاتو ayaan ku shubeynaa waa idin la socodsiinayaa waa kana walaalayaal ku soo dhawaada channel channelkiina waa qalbi furan niyad saafi ah wax kasta inaan la share garay ayaan jeclahay haddana waxaan sugeynaa saliid intii kasoo kululaanayso markay soo kululaato ayaan isku soo dhaqanaynaa waa idin tusinaa saa u duwaya walaalayaal waa kana saliid weyn oo kululaatay rootigana si fiican dhinaca ugu qabo ashaa soo u kala furmin bismillaah على بركة الله وكنا ولا ليال مجدين سانا يا أبو وكنا مجدين روتي جنا ما شاء الله سو خميري وما ليسن كرتي ذا قري ما شاء الله واي وكنا وسهلا يا روتي جان المها ما شاء الله أت أجعلنا يا روتي جان المها يا أبو تلاجلي ina nila share garee idinkana u suubsatiin marka waa kana saan ayaan ku soo wada mujeedin marka soo duu aan soo haweeyo ayaa isku soo naxaneena walaalayaal waa kana mujeedin ma sha Allah gudoodka oo noogu soo baxay saan ayaa la rabaa marka insha Allah hadda waa kaas ka bogta mujeedin waa kana insha Allah waa soo dhameystira waa soo diyaarina waa idin tusina walaalayaal waa kana ma sha Allah waa soo diyaarinay mujeedin waa kana rootigeena shaahigeena waa kana ilmaha san ayaan ku siistaa mujeedin sokor yar ayaan rabaa sokorti oo budada ahayd waa iidane saas ayaan ku siinaa mujeedin ina mujeedin ayaan dareema waa kaas waa ku quruxsanaysaa sokortaan ilmaha aad ayay ugu helaan ani ma sha Allah markasta ayaan ilmaha ugu shubtaa aan ugu suubiyaa masha Allah saan ayaan u yeelaa aad ayuu masha Allah u yahay lagama sheekeyn karo rootigan aad ayuu u mac yahay ilmahan uu u fiican yahay blue banana ku qasan kartaa butter hadaa haysatid waa ku qasan kartaa subag yar hadaa rootid waa ku darsan kartaa ilmaha iskoolka markay aadayaan aad ayuu ugu fiican yahay markay soo naqaan dugsiga عسيري ير ايان وكو في عين هاي دات كهتي كو امادان ما شاء الله مجدين ما شاء الله واحدة ماله ما شاء الله اد لانكو اد مسكنا انا قابل فان كسو دباد ولا عليا سبسكرايب لايك شير كومنت دعا دي رجل انت اكتين ايا جرتا وكنا شاهينا نكما مخنا السنة ما شاء الله كسو دباد سان ايو اخرح بذن يهي سان ايو كسو بحي بروي جريوا شلاي مكة خبيسين إن شاء الله إلماه وحي جعلهين وحن جعلنا مركز تينا أسوق لنا إلماه وح أغسو صوبنا إلماه وحي جعلهين والأسوق لنا إن شاء الله وحكست وحا إلمي أما قرقيا أسوه سادنا وانيل شير قرينا واكنا ولا ليال كسو دواده جنال جنال كينا واخل بفران نيت سافئة قعمة فران كسو دواده هدنا ميشا يا أغبحيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.